khatarta ka jirta dunida war uma hayaan waa caruur darbe jiifa oo ku nool jidadka magaalada Muqdisho. Dadka dunidu ku nool way kala fogaanayaan, laakiin iyagu way isku dhex jiraan. Wacalna uma hayaan cudurka COVID-19 oo Soomaaliya kiisas aad u badan laga helayo waqtigan. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxay maqleen inay jiro COVID-19. Adigu ma aaminsantihiin? Anigu waa aaminsanahay. Coronavirus keligiisa maaha. Malaria jirto, sokora jirto, dhiigkara jiro. Yeah, tifu ajira. Coronavirus ajira. Gafu awa ay wadan al maal kara. Coronavirus ajira. Hoy ab haga kuno lihi. Weero. Yeah? Weero. Weedo wa? Maxaw aad weys? Waala. Ma jirto cid ka wacyi gelisa ama cudurkan dirtiis u fidisay xanaano caruurtan, maadaama cudurkan saf marka ah uu si fudud ku faafi karo. Kaalinta koowaad ee faafitaankiisuna tahay nadaafad darrada. Balse caruurtan noloshii ay ku noolaan jireen waxba iskama bedelin haatan oo weli waa sidoodii. Cudur la sheega iyo waxaas mujida anaga ma aaminsan. Wuxuu alla kuu qadaro oo kugu dhacaya. Waxaan camal tusuway. Kuwa waxay ka bilaabata calamtara, kuwa oo kaxbadar Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kuwa kaxbada inay jijibiyaan rabeen, maroodi loo soo maroodiyaal iga wataan shimbiro, dhagaxyo naar wataan loo soo diray. Coronavirus inaa socodba nolol sheegin, inuu karantaas ka joogna, koolii waa saska amna, coronavirus inuu jirna ma loo sheegin, inuu wax dhow ma ka ogni. Kodaa kool weyn qaraba aadna baara soo barqaadna kuu qaar baara oranan inaguna waxna ma aaminsan ilaah aaminsanahay madaxda waxaa ugu baaqayaa farmaajo masaakiinta balceeg daawo dhalinyarada wadamada ku nool meelaha ku nool ee khashimada cabay buundada eeyaha diriske waa muwaadini adigoo kale dhalinyaradan ayaa xilligan waxa ay ku guda jiraan nolol aad u liidato iyadoo aanu ku guda jirno bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma jirto tallaabooyin wacyigelina oo loo qaaday dhankooda waqtigan. Dalkeenu xilligan waxa uu la daalaa dhacayaa cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helayo waqtiba waqtiga ka sii dambeyso. Balse dhalinyaradani ma oga in dalka uu ka jiraba cudur la yiraahdo coronavirus ee islamarkaana ay tahay meesha ugu dhow ama waxyaabaha ugu dhow ee lagu qaaday ay tahay nadaafadda. Waxay ii sheegeen inaysan jirin cid ku wacyigelisay ama u sheegtay inuu jiro cudurkan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayna ka codsadeen in ay gargaar la soo gaaraan. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.